كل ونعكسن داودي يلا كان وربعين تسمار وين كنا سر هذا وركي جدا بيجي سوماليا بدو بدن دلوا وذاك دونه وحكم ينقون يو وركي جدا بيجي وأكون مسرجال كما سراد وهم جعابي تريها النساء جبل كجدو يحرض جبل كجدو أو أم وغطين كسي بحسو فرها ضد كدجا جبل كاسي هدو بحاك جرين تلس كنساء قرشيين اللي سحره قدوميها جبل كجدو أحمد بول جرين حقيه هي معلومات كي جدا بيجي دل كتريه بكال كوكو lusariye gudoomiyaha gobolka gedo oo macluumaad laga helay ayaan idin kugu soo baahin doonaa Ibrahim Jureedkeena qodobada kale aan idin la wadaagi doono waxa ka mid noqon doono xuquuq cusub oo laga helay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo maanta ku wajahan magaalada Beedhabe ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo macluumaadkii ugu dambeeyay waxa uu daaran yahay safarka Dani ee Beedhabe oo xog aanan caadi ahayn laga helay ayaan idin kugu soo baahin doonaa wararkeena qodobada kale aan idin la wadaagi doono waxa ka mid noqon doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay laba arin oo dhib ku ah dawladdiisa hadaba maxay tahay labada arin oo madaxweyne Xasan Sheekh uu farta ku fiiqay barnaamijyadeedkan ayaan idin kugu soo baahin doonaa macluumaadyadaasi kuwa kale oo xasaasi ah ayaan idin kugu soo baahin doonaa wararkeena hasa atinteen ugu gudagelin dhamaantiinba waxa idin ku codsanaynaa inaan nagala qayb qaataan faafinta wararkan muuqaalkan laga dhadan sidoo kale tan la wadaagtaan saaxiibadeena kale maasiinidiin aan ku bilaabo hadii aan ku bilaabo agaasimaha yaadana basugida iyo surdoonka qaranka Soomaaliyeed ee Nisamaad Maxamed Salaad ayaa tariyo cusub u magacaabay gobolka Gedo ee Koonfurta Soomaaliya ahna gobolka ugu xasaradaha badan dhinaca siyaasadda marka loo eego gobolada ee Soomaaliya xilli gobolkaasina hore uu kaga go'ay maamul goboleedka Jubaland agaasimaha yaadda surdoonka iyo basugida Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa tariyahan cusub u magacaabay taliska surdoonka nisa ee gobolka Gedo wareegta ka soo baxday agaasimaha Nisamaad Maxamed Salaad ayaa sareeyo guuto Axmed Xasan Sari waxaa lagu magacaabay taliyaha hoggaanka amniga gobolka Gedo ee hay'adda nabadgelyada iyo isdhexgalka qaranka Sari ayaa bedeli doono bakaalka ka oo ahaa taliyaha nisa ee gobolka Gedo kaasoo dhawaan lagu dilay qarax miina oo lagu xiray gaarigiisa xillo marayay wadada xiriirisa degmooyinka Luuq iyo Dolow ee gobolkaasi Gedo ee Koonfurta Soomaaliya magacaabista sargaalkan cusub ee nisa ayaa imaaneyso iyadoo buuq culus uu ka taagan yahay qaabka loo dilay taliya bakaalka ka waxana sargaalkan Maxamed Salaad uu magacaabay uu ka mid ahaa ciidamada militaryga Soomaaliya ee hore dawladda federaalka Soomaaliya ay u geysay gobolka Gedo ee Soomaaliya waxana uu ku soo aadayaa iyadoo gobolkaasi shalay uu gaaray wasiirkii hore ee amniga Jubaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan iyo senator Cabdullaahi Fartaag kuwaas oo dhaqdhaqaaqay siyaasadeed ka bilaabay gobolka Gedo war kala duwan ayaa ka soo baxaya qorshaha loo geeyay sargaalkan cusub ee la magacaabay gobolka Gedo iyadoo wararku qaarna ay sheegayaan in Mahad Maxamed Salaad agaasimaha yaadan basugida iyo surdoonka qaranka Soomaaliyeed nisa uu qorsheynayo qorshe lagu soo xirayo gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buula Gareed qorshahaasi oo ku aadan sidii xabsiga loo dhigi lahaa isla markaasina dusha lagu saari lahaa kiiska dilka Alaw Raxmadey tariyihii nisa ee gobolka Gedo bakaalka oo ka macluumaadyada qaar ayaa sidoo kale waxay ku waramayaan in xaaladan marba marka ka dambeyso ay cirka isku sii shareereeso isla markaasina wasiir Janan iyo Cabdullaahi Fartaag ay ka bilaabeen qayb ka mid ah gobolka Gedo dhaqdhaqaaqay kale oo ay ka dhanaa qorshaha nisa ay wado isku soo wada dub Axmed Buula Gareed ayaa la tilmaamayaa inuu bilaabay hubaruursigii ugu cuslaa isagoo doonayo inuu isku difaaco duulaanka kooxda Damul Jadiid ee ku tahay waxaana Axmed Buula lagu xusuustaa inuu ka mid ahaa saaxiibadii sida weyn ugu dhawaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidoo kale waxa uu ahaa xubno ee dhaqdhaqaaqa xoogan ka waday doorashadii xildhibaanada xubnaha lagu soo doortay Garbahaari inkastoo markii dambe ra'iisul wasaare hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roob uu laalay doorashadii bulshada deegaankaasi ay soo dooratay xubnihii matali lahaa si kastaba ha noqotee gobolka Gedo ayaa u muuqda haatan inuu gacantooda ka baxayo bulshada degta gobolkaasi waxaana Maxamed Salaad uu wada istaraatiijiyad la doonayo in gacanta taliska nisa lagu soo celiyo guud ahaan maamulka gobolka Gedo geesta kale tana daawad yala diyaanu fiirino wararka ka imaanayo magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland waxay ku waramayaan in maanta halkaasi ay taagan tahay diyaaradii madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ka qaada lahayd garoonka diyaaradaha magaalada Garoowe si uu kaga degto magaalada Beedhabo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa la sheegayaa in magaalada Beedhabo ee caasimadda kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ku wajahan yahay ujeedka socdaalka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi
aadan ee beedabo ayaa la xiriirta ka qaybgalka munaasabada xuska 4 sano guuridi ka soo wareegtay doorashada madaxweynaha maamulka koonfur galbeed Soomaaliya Cabdi Axmed Xasan Maxamed lafta gareen wararka ayaa sheegay in madaxweynaha Puntland uu tagayo xarunta kumelgaarka ee koonfur galbeed si uu halkaas uga sii anbaqaado marka la eego kulamada siyaasadeed ee uu la yeelan doono madaxweynaha koonfur galbeed Cabdi Axmed lafta gareen socdaalka Saciid Cabdullaahi Dani ayaa iimaanayo xilli siyaasiyiinta koonfur galbeed Soomaaliya ay dalbanayaan in la qabto doorasho maadaama madaxweynaha lafta gareen uu ku eegay 19ka bishan December oo isniinta ku beegan lafta gareen iyo Saciid Cabdullaahi Dani ayaa maalmo koor waxay kulamay ku yeesheen caasimadda Puntland ee Garowe iyagu ku heshiiyay saameynta gaashaanbur siyaasadeed oo ay sameystaan ay yeelan doonto isla markaasina ay ku wajihi doonaan kooxda dambiyada jidid oo haatan duulan xuugan ku ah doonaysan in kursiga laga tuuro lafta garaniya Saciid Dani wahagaag geesta kale tan hadda wadayaal aan u fiirino madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay caqabado waaweyn oo ay dowladdiisu wajahayso caqabadahaasi oo haatan mudaxweynadkiisa bilowga ah durbaba dowladdu ay la tacaaliso madaxweyne Xasan Sheekh ayaa caqabada ugu weyn oo ay dowladdu wajahayso waxa uu ku sheegay dagaalka lagu jiro kooxda Al-Shabaab oo uu sheegay in ay dowladdiisu doonayso inay u hesho taageero buuxda si ay kaga itaal roonaato dagaalka kooxda qawaarijta ah lagu jiro madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in wadanku wajahayo xaalad markaasii ee binaadnimo tii ugu darneed isagoo sheegay in wadanku uu qorka u fuulay in xaalad macluul ah uu galo waxana fariintan uu diray jaaliyada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Mareykanka jaaliyada ayuu ka dalbaday in taageero maaliyadeed ay ugu deeqaan Soomaaliya si ay wadankoodu ay kaga qayb qaataan horumarinada ka socda madaxweyne Xasan Sheekh ayaa fariintan dad badan dhaliileen iyagoo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dalbadeen laba arrin oo ay ku weey ka tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay la itimaado istaraatiijiyad dhab ah oo lagu wajaho dagaalka ka dhana ururka Al-Shabaab inkastoo dowladdu waydii ugu dambeeyay dagaalka ay kula jirtay kooxda Al-Shabaab uu ahaa mid markaasii la kicinaya qabaa'ilada Soomaaliyeed si bal yiraahday ay isaga dul qaadaan kooxda qawaarijta ee Al-Shabaab waxana fariimaha ay la wadaageen waxa kamid ah sidoo kale in la sameeyo iyo masaajiddo dowladdu ay dhisto si markaasi looga hortago fikradaha kooxda qawaarijta ay faafineyso ee ka baxsan diinteena suubana islaamka waxana fariimaha kale ee culimada Soomaaliyeed iyo jaaliyada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Mareykanka ee madaxweyne Xasan Sheekh u soo dhiibeen waxa ay ahayd in aanan la lunsan hantida qaranka isla markaasina uu madaxweynuhu ogaado in kursigan uu yimaaday uuna ka tagayo laguna xisaabtamayo waxa uu qabtay iyo waxa dowladdiisu ay dayacdo si kastaba ha noqotee madaxweyne Xasan Sheekh ayaa safarku ku joogo dalka Mareykanka waxa uu ahaa markii hore uu tagay sidoo kale qaybgali lahaa shir u dhaxeeya Mareykanka iyo Afrika shirkaasi oo ay madax badan oo Afrikaan ah ay ka qaybgalayaan waxana safar kala duwan uu ku tagay gobolada Soomaalidu ay ku badan tahay sida Minneapolis waxana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la qorsheynayaa inuu dalka ku soo noqdo ku maqnaanshihiisa uu ku maqan yahay dalka Mareykanka ayaa iimaanayo iyadoo dad badan ay dhaliilayaan safarada tirabeelka ah oo uu dalka dibadiisa ku aadayo madaxweynaha Soomaaliya gudaana aqyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan intaas ayaan ku soo dhameeriyaa barnaamijka dadka soo xigteen warbaahinta Soomaaliweyn tan iyo kulanti dambo nabadii warsan.